baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aan xarunta gobolka Shabeellada dhexe waxa ay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanada ayaa maanta waxaa looga dooday dhameystirka xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xildhibaanada laga horjeediyay warbixino ku aadan xeer hoosaadkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka soo xaadiray ayaa halkaasi ka hadlay. oo kow iyo lab iyo saddex isla shaqeynayso maalinta kulan baaqanay waa anagu sharafteena. marka waxaan rabaa guddoomiyo in wax walba si degan loo fiiriyo, qodobqodob loo raaco, guddigan xeer hoosaadka loo bixinayaa in si toosa kartidooda loo fiiriyo. hadday xildhibaanadii saddex saac yimaadaan, guddoonkan afarta saac uu soo fadhiisto, uu shirka furmo, halkaa waxaa kacad inay hoosha socoto. haddii aan la helin kooram in guddoonka golaha uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddada hal saaca, taas waxay noqonaysaa awalan marka intaas la dhaho waxaa meesha ku cad in guddoonka la farayo inuu afar saac soo fadhiisto. annaga badanaa waxaan aragnaa guddoonka in la waco markii kooramku kaamil noqdo keliya. ilaa iyo lix qodob waa lixdaas qodob anigu ma aqaani guddoomiyi baarlamaankii hore inuu ku dhaqmay oo xuquuqdaas qaadanay. haddana baarlamaanka labaad in haddana sidii kuwii hore oo meeshaas mari haddana inay mari doonaan ma aqaano. horta lix qodobaa ku qoran, lixdaas qodobna lama helo. waxaase la helaa hal qodob ayaa la helaa, halka qodobna waxaa waaye xuquuqda billah. guddoonka ama soo diiday ama soo ogolaanaya, waxaan rabaa guddoomiyaha inuu weydiiyo xoghayn xildhibaanada inay xogaynta warqad u geeyaan, ay fasax u geeyaan ayagoo xildhibaanaha oo kadib xogaynta idiin soo qaado qodobka qoraya bal noo sheeg, waa kaa codsanaynaa. ugu dambeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna ku simaha guddoomiyaha Siraaji Sheekh Isxaaq, waxaana uu sheegay in si degdeg ah loo dhisi doono guddiga xeer hoosaadka isagoona kulanka soo xiray. kulankeenii 15-aad, kulankaani kulankii ka horreeyeyba waxaa ajandanoo ahaa akhrinta xeer hoosaadka, maantana wuxuu ahaa dhammaystirkiisa. runtii mulaaxadaadka aad ka qaadateen xeer hoosaadka akhrintiisa kii hore iyo kii dambaba waxaan dhahnay ha la soo gudbiyo xildhibaanada si qoraala ku soo gudbiyaan. waxaan si degdeg ku samayn doonaa hadduu ilaa yiraahdo guddiga xeer hoosaadka si aan ugu wareejinno muxuu ahay xeer hoosaadkii waxyaalihii lagu daray iyo waxyaalihii laga mulaaxadeeyeyba uu dib nooga soo celiya golaha horteeda oo golaha hortooda waqtiga dhow hadduu ilaa yiraahdo. marka aadaa u mahadsan tihiin. waxaan rabaa oon keliya ulajeedkeenna waxaa waaye inaan ilaalino nidaamka golaha, inaan ilaalino sida ay nooga socdaan, si habsami leh ay kulamadeen nooga socdaan. waa mahadsan tihiin, kulankeenna maantana waa inoo xiran yahay. Cumar Guux, Raadiyo TV Ga City, Jowhar.